waa mid ka mid ah gaadiidka dawladda hoose ee xamar oo xambaarsan mikrofoono dadka Muqdisho loogu sheegayo in ay xarumahooda ganacsi suraan calanka dalka si ay dadka qayb kaga noqdaan diyaar garowga maalmaha xurriyadda dalka oo ay ka harsan tahay wax ka yar 5 maalmood. Mas'uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir, kuwa degmooyinka qaar iyo ciidamada milishiyada dawladda hoose ayaa gaaf u reegayay qaybo ka mid ah xarumaha ganacsi ee Muqdisho si ay dadka u gaarsiiyaan awaamiirta mikrofoonada ay ku baahinayaan ee la xiriirta xirashada calanka qaranka. Runtii waxaan hawlgalkeena saaku ku aadan yahay agaasimaha bilix soo celinta iyo nadaafadda gobolka Banaadir Sharmaarke Cadow ayaa faahfaahin ka bixiyay ujeeddada wacyigelintooda la xiriirta xirashada calanka. In bulshada la wacyigeliyo maadaama la galay toddobaadkii xurriyadda ay nagu soo food leedahay oo ay noo tahay maalmo aad u muhiima oo muujinaysa inaan nahay dad jira oo Soomaaliyeed oo xoog leh oo madax bannaan. Runtii bulshada Soomaaliyeed saakay waxaan diyaar u nahay inaan wacyigelino u sheegno inay magaaladii ka shaqeeyaan bilicdeedii iyo quruxdeedii calaamadii xiraan muujiyaan muwaadinimada Soomaaliyeed cadeeyaana cidda ay yihiin inay yihiin dad xura oo madax bannaan oo cidna gumaysi ugu jirin. Runtii raggii ka soo shaqeeyay guulaha maanta annaga aan ku noolnahay waan aada ugu mahadcelinayaa. Intii dhimatayna Allaah u naxariisto, inta noolna Ilaahay waxaan ugu baryayaa waxa ay noo qabteen iyo waxa ay noo tareen beddelkooda inuu Ilaahay siiyo. Runtii annaga waxaan ahay ummad Soomaaliyeed oo qable oo muuji karta waxa ay ayagu yihiin. Runtii saaka annaga marka waxaan u soo baxnay in bulshadu la wacyigeliyo u sheegna in toddobaadka xorriyadda uu taagan yahay. Runtii guddi heer gobola iyo guddi heer qaranaa jiray guud ahaanba saaka waxaan daafurnay shaqadii wacyigelinta iyo mobilaysarada. Kadib sidoo kale waxaa noo socotay shaqooyinkii nadaafadda iyo bilicdii magaalada lagu soo celinay. Runtii 17-ka degmo guud ahaan saaka waxaa ka socda shaqo kor loogu qaaday bilicda iyo nadaafadda magaalada ee leedahay guryaha laamiyada saaran. Waxaan dadka u sheegaynaa inay rajeeyaan quruxdana ay nagala qayb qaataan. Sidaad arkaysaan maanta hadda waxaan taaganahay Maka Al-Mukarram, waxaan tagi doonaa wadooyin badan oo muhiim oo magaalada ku dhex yaala. Maalmaha xurriyaddana waxaan jecelnahay magaalo qurux badan oo amniya oo bilic leh inaan ku naaloonno. Maalmahan Muqdisho waxa ay martigelinaysaa maalmaha xurriyadda dalka oo la isku xusuusinayo dhibaatadii gumaystaha uu u geystay dalkeenna iyo goobihii ay ka saareen Soomaalidii hore ee wadaniyadda iyo isjecelka saaxiibka u ahaa Cumar Yuusuf Maxamed, raadiyaha iyo TV-ga City Muqdisho.